taangiyada beebayaasha iyo qoryaha loo yaqaan M-Sudan oo ay isticmaalayaan ciidamada Soomaaliland ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka la saacanooda dadka deegaanka ayaa iska caabinaya cudud military oo xoog leh oo Soomaaliland ay ku soo daabushay gobolka Sool gaar ahaan aagga la saacanood oo ah furin dagaal dagaalka la saacanooda ayaa galay maalinkii lixaad oo xiriir ah waxa gabi ahaanba meesha ka baxday xabad joojin ay ku dhawaaqday Soomaaliland taasi oo lagu tilmaamay afka baarkii dhimashada iyo dhaawaca dagaalka la saacanood lagama hayo tiro saxa balse waxa ay ka badan yihiin 100 ruux dad badan ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhinteen misna ay ku dhaawacmeen madaficda aan loo mildayn oo Soomaaliland ay ku garaacayso magaalada la saacanood mid ka mid ah dhaqaatiirta caafimaadka isbitaal ku yaala la saacanood oo lagu magacaabo Cabdisalaam Muuse Saciid ayaa lagu soo waramayaa inuu ku geeriyooday madfac lagu dhuftay gurigii uu ka deganaa magaalada qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa shabeelle uga waramay xaalka la saacanood ee maanta saaka salaadii subax markii lagu jiray nimanka ciidanka ee Soomaaliland xabaday oo walba arabay markii hore ku soo rideen meesha furinta ah oo ciidamadu fadhiyeen oo waaweyn suu iyo waxaas ah aduu qolada kalena waa u jawaabtay saas bay ku bilaabatay furinta abaar haddii xabadihii dhacayeen markii waagu bariyo qoraxda soo baxday madaafiic badan ayay ku soo tuureen magaalada oo guryo badan dulisay muddo saacada magaalada madaafiicda ku socotay sida roobka dagaalkan xabadiina hadda si goos goosa bay u dhacsaa si googoosa oo aan ahayn maaragtay siiskaasiisan ayuu socotaa Soomaaliland ayaa hore u sheegtay in ay dagaal kula jirto koox argagixisaha oo ka dagaalamaysa la saacanood balse al-shabaab war ay soo saartay ayay ku beenisay warkaasi halka qaramada midoobe ay ku baaqday in la joojiyo dagaalka arintaasi sida aad aynu horeba u ogeyn Soomaaliland mar walba waxay sii deynaysay war ay ku banaysanayso dadka dhiiggiisa iyo dhaqankiisa ay ku burburinayso iyaga ayaa weerarka soo qaaday salaadii subax xabaduhu salaada markii lagu jiray xabaday walbaar oo waaweyn soo rideen qolada kalena way u jawaabtay waa rideen oo war saxaafadoodkii xalay baa la rumaysay oo dadku si caadiya bay isaga maartay nagaayno isaga joogeen markaas baaba lagu hambabaro weerarkooda lagu toosay cabaar markii socotay xabadaasi labada dhinac markaa la isku ridayna madaafiicda magaalada ku soo waaleen markaa waxaan u aragnaa in aanay xabad joojintu dhabka ahayn ee beesha caalamka iyo ay ismaqashiinaysay uun maartay dadkaas ay ku xidhan yihiin sida ay u leedahay argagixisa meesha joogta dad shacaba intay kusoo duuleen oo beenta u sheegayaan ayay tanna been uga sheegayaan madaxweyne xasan sheekh ayaa hore cod dheer ugu sheegay dhinacyada dagaalamaya in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan inta aysan ku wada hadlin qubuuraha dushooda geesta kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa jiida tukaraq halkaasi oo ay gaareen ciidan ku gaashaaman hubka culus kuwaasi oo ka baxay magaalada garoowe xaaladda gobolka sool waa mid dagaal mana muuqato saasaan nabadeed oo colaadda lagu joojinayo waxaase xaalka uu muuqdaa mid dhinacyadu ay qudareynayaan kala adkaansho ama in dagaalku sii socdo zakari axmed muuse tv ka shabelle muqdisho halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartoyga Cabdulhani baa isuu diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami